أقولها سنة كاني هرقلي أداني سحافة ترين سبي نقول لها القرصون صدالك تابا قلي أقولها سنة كاني هرقلي أداني سحافة ترين سبي نقول لها القرصون سعيدة ويام بالشدة صاحبه هوك الفرن سعيدة ويام بالشدة صاحبه هوك واي iyadoo oo aynu warbixinteena aynu ku jeleeyayno isla markaasina aynu ku soo qaadan doono dastuurka ururka isfahfinta Soomaaliland ee Solja dastuurkaasi ama xeer hoosaadkaasi ay ku dhaqmayaan ururka isfahfinta Soomaaliland ayaa waxa uu ka kooban yahay 3-4 qodob iyadoo dastuurkaasi markaasi ay yeelanayaan isla markaasina ay ku dhaqmi doonaan ururkaasi suxufiyiinta Soomaaliland ayaa qodobadiisa hadii aynu wax ka taabanno waxaa ka mid ah tusaale ahaan hadii aynu soo qaadanno qodobka 16-aad ujeedooyinka ururka qodobka 17-aad doorashada shirweynaha doorashada gudoonka shirweynaha qodobka 18-aad habka doorashada gudida hoggaaminta shuruudaha lagu doorto hoggaaminta ururkaasi Solja gudida hoggaaminta ee Solja waajibaadka gudida hoggaaminta xilalka gudida hoggaaminta gudi hoosaadada gudida hoggaaminta xilka iyo waajibaadka gudoomiyaha xilka iyo waajibaadka ku-xigeenka xilka iyo waajibaadka xogayaha shirarka gudida hoggaaminta ogeysiinaha furitaanka iyo go'aanada buuxinta xubinta ka bannaanaanta gudida hoggaaminta maamulka maaliyadda ururka Solja aas-aasidda sanduuqa maaliyadeed bank account kaydinta haynta iyo la bixinta dhaqaalaha sanad xisaabeedka rekoordka warbixinaha iyo kaydinta xisaabaadka qodobadaasi waa qaar ka mid ah dastuurka ay markaasi ay yeelanayaan ama xeer hoosaadka ay ku dhaqmi doonaan ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Solja oo dhowaan lagu soo bandhigay caasimadda Soomaaliland halka sidoo kale goobta lagu soo bandhigayay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Solja uu kaga dhawaaqay in markaasi uu sharaxan yahay doorashada golaha wakiilada Soomaaliland warbixintan kooban waxay idin la wadaagay halkan ka soo jeedinayay waa aniga oo ah Mr. Ayubi akhyaara isma dhaafna sadalka tabagale agulaha sanadkan hirgalay hadaan saxaafad tirin sabbi noqon lahayd qarsoon أقولها سنة كاني هرقلي أداني سحافة ترين سبي نقول لها القرصون سرع لي بنتي فتشان سرن كحو ما هاي قرشان سعيدة ويام بالشدة صاحبة هو كالفرن سعيدة ويام بالشدة صاحبة هو كالفرن سورن كحوما هاي قرشان سعيدة ويام بالشدة صاحبه هو كالفرن سعيدة ويام بالشدة صاحبه هو كالفرن ببتاي وسمران قرتا بشي سما هاغو دفلي بيكو سلعان دفلي بيكو سلعان وحسر ميان درتا سبحان درتا قبل شي سما فاغو تفلي بيكو سلعان تفلي بيكو سلعان وحي سربيا هندرتا سفايا اللبا عفلي دالين تسحى فضاي
kalsooni da suuqa shacabiga sinanta loo guntado safaya laba afle dalinta saxaafada kalsooni da suuqa shacabiga sinanta loo guntado